dharkan ciid ee la gaarsiiyay xarunta wiilasha agoonta ee degmada Karan ayaa waxaa loo soo wakiishay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamuud Jaamac Baarqab waxaana iyada iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir ay maanta gaarsiiyeen xarunta agoonta wiilasha oo ay ku jiraan in ka badan 150 wiil oo agoon ah carruurtan ayaa qaar ka mid ah waxa ciidsiyay wiil iyo gabar u dhalay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Allaah u naxariistay Engineer Yiriso sharaf ay tahay inaan intaynaan oo garbahayga ah waxaad u jeedaan inaan ciidsiinayno 150 carruur ah oo agoon ah aabayaashood ay hormareen annagana aan maaragtay ku daba jirno kulla nafsin daaqatal mowt ilmahan yaryar ilaahay maahan cid kale oo maanta ay sugayaan iyo annaga maahan cid kale ma jirto waxaan rajaynayaa mas-uuliyada naga wada saaran intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo ii soo wakiishay inaan ciidda ciidul adxa farxaddeeda aan la qaadano saabirin cabdiraxmaan cumar injineer yiriso gabadhiisi iyo maxamed cabdiraxmaan cumar sidoo kale waxaa maaragtay lacagtan wax ku leh walaashay liin xasan iyo maaragtay gudoomiyaha rugta ganacsiga gabayre basma camir shakeeti gudoomiye ku xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka banaadir oo goobta ka hadashay ayaa u mahadcelisay dadkii isa soo xilqaamay ee dharkan ciidda u keenay carruurtan agoonta ah gudoomiye cabdiraxmaan cumar cismaan injineer yiriso carruurtiisii oo qayb ka qaatay in ay ciidsiiyaan carruur soomaaliyeed oo agoon ah ajir iyo xasanaadna allah ka siiyo iyo rugta ganacsiga oo u horeeya gudoomiyaha rugta ganacsiga gabeere iyo liin iyo cabdiraxmaan oo isagana qayb ka qaatay waxaan u sheegaa dadka soomaaliyeed in maalin walbo loo baahan yahay in laisgarab istaago wax laisu taro sababtoo ah agoonta waa waxa meesha keliya aan isleeyahay qof walboo soomaaliya hadduu ka qayb qaato ajir ka heli doono qofkan wax u awoodin xataa waa inuu madaxa u salaaxaa sida ee diinteena ay qabto marka waxaan rajaynayaa agoonteena soomaaliyeed inaan u istaagno sidaan wax ugu qaban laheen faadumo cabduqaadir raadiyo ITV-ga dalsan muqdisho